murashaxa madaxweynaha ee xisbiga mucaaradka ee wadani mudane cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi irow iyo wafdi ballaadhan uu hoggaaminayo ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada berber ee xarunta gobolka saax wafdigan oo saaka aroryadii hore ka soo kacay tabay dhinaca xarunta gobolka togdheer ee magaalada burco soo dhaweyne kala duwan kala kulmay degmada sheekh iyo deegaanada hoos yimaada waxaana loo soo gelbiyey dhinaca magaalada berber iyagoo ay hareero socdaan gaadiid aad u tiro badan oo ay saaran yihiin taageerayaal ku labisan calanka astaanta oo xisbigaasi wadani waftigani markii uu soo gaaray magaalada berbera waxaa munaasibad soo dhaweyna uu hoteelka mansoor ee magaalada berbera ugu sameeyey ururka haweenka ee himilaayo kuwaasi oo sheegay inay kasoo digarabteen xisbigaasi talada dalka haya ee kulmiye ugu horeyna waxaa munaasibaddaasi ka hadlay maamulka xisbiga wadani ee gobolka saaxil iyo siyaasiyiin ka mid ah xisbigaasi oo kasoo jeeda gobolka saaxil magaalada berbera cabdiraxmaan waa badbaadada berbera waxaan leeyahay annagu kulmiye waanu u soo shaqayna waxaanu ahayn urur halkii nala mariyey waad ogeyd haweenka iyaga waa la xidhxidhay saada dheer waa ogtiin halkii la mariyey araariyuudu xidhay waxaan u mahadnaqayaayoo kale waxaan u mahadnaqayaa faaduma sicin meelaad ka tagtana lama caayo meelaad ku socotana lama jeclaysto cabdiraxmaan wadda waxaa lagaa doonayaa dadka inaad run u sheegto oo aad yacni u sheegto dareenkooda iyo waxaad u ballan qaadayso waa nin aad aamusan baa la yidhaahdaa waa nin farxasan baa la yidhaahdaa waa nin weji furan baa la yidhaahdaa calooshaada ma ogin ree berbera way ciilan yihiin halkan wuxuga sheeg guriga dulinku ku cuno ama bahalka la yidhaaha dhibiiq baa la yidhaahaa waa laga guuraa kulmiya dhibiiq muu yeeshay oo saaxil buu cunay oo somaalilan buu cunay miyee kala hadhay oo aynaan midka aan rabin ileer gobolkeennuu ka soo jeeda cabdiraxmaanmeeqaadateennimbaa igu xidhan geed aad iyo aad baad u mahadsantiinoo kulmiye in badan baad damiirateen laakiin maanta dhulkaad u soo rogteenoo gogashaad u laabteen cabdiraxmaan cabdilaahi waxaa leeyahay ku soo dhawow gobolkaagii ku soo dhawow magaaladaadii ku soo dhawow saaxiloo isku duuman maanta macnaheedu waxa weeye berber oo dhan iyo gobolkii saaxil oo dhammi siduu u dhan yahay wuxuu ku biiray xisbiga wadan aan cod waxba iskaga celin wallaahi inaanna carruurteennu ahay yeelanayn kulmiyo cod baynu ku keennay wadanina cod baynu ku keenaynaa saw maaha saw sidaa maaha dawaa ogtihi kulmiye maanta gobolka saaxil siduu u galay dadkuunbaa haray wax kaloo nool muu reebin haddana wuxuu leeyahy waa horumar ay gu taageero sacabka igu tuba waxaa iyaguna munaasibaddaasi soo dhowaynta ee loo sameeyey ururka himilaayo ka hadlay marwo faadma siciid shirkii hore ee arrimaha gudaha ee xukuumaddii daahir riyaale mudane cabdilaahi cir iyo mas-uuliyiin kale waxaana hadalladoodii ka mid ahaa deer saaxil ee weliba enjiogii himilo ee ay kulmiya dhistay ee weliba eedaday dhistay amina weris maanta waa hablaha soo wareegaya waa hablaha wadani soo gelaya waa maanta hablaha kuubdaba faylaya wadani dulmiga maxay markaa cod inagaga doonayaan ree berbero maxay cod inagaga doonayaan waxaan ku soo koobayaa hadalkaygii fartaas aynu maanta ku ceelbaxaynaa bal ilaaha baad ugu dhaarshaye xisbigii kulmiye oo gabooyo waxba ka waayo iskaga cararay yaa ku hadhaya bal u fiirsaa alleed ugu dhaarshaye reerkii gabooyo la odhan jiray oo weligoodba dowlad ku hoos noolaa ilaa siyaad baraya yoomin haada hadday ka carareen kulmiye oo uu xafiis qura ka furwaayay magaaladoodii xaafaday deganaayeen maxaad u malaynaysaa hantidii malguurtada ahayd waa la iibiyey waa la iibiyey waxaa hadhay shaqaalihii shaqaalihiina soomaalilaanti waxay marasaa malaya boqol iyo malaya laba boqol war maxay qaadanayaan oo soo hadhaya markay malaya qaadan jireen gebagabadiina waxaa munaasibaddaasi soo dhaweynta ee xisbiga mucaaridka ee wadani u sameeyey taageerayaasha ururka haweenka ee himilaayo hadlay murashaxa madaxweyne ee xisbigaasi wadani mudane cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro isagoo u mahad celiyey taageerayaashani kusoo biiray xisbigiisa iyo sida diiran ay ugu soo dhaweeyeen magaalada berbera waxaan idin weydiinayaa dhowr su-aalo oo fudfudud berberi waxay gashay calooshii kulmiye badbaado ma u baahan tahay ha
hantidii qaranka gurmad ma u baahan tahay hadaba jawaabtii waa idiin sheegayaa intaa lagu helay badbaadadu iyo gurmadku iyo hiilku waxa quray ku jiraan waa codkiina codkiina ma ugu hiilinaysaan berbera waa axmed siciid maxamed telefishinka aerial magaalada berbera